IPL milka soo joogtaan u jeer garoba wararkeena waa xad taariikhdu ay ku beegan tahay 12ka Julaay sanadka 2022 wararkeena IPL qodobada ugu waaweyn waxa qayb ka ah xog culus oo ku saabsan sidee Al-Shabaab ay ku ogaadeen dhaqdhaqaaqa talyaha ciidanka booliska Farxan Qaroole sidee Al-Shabaab ugu suurtagashay inay bartilmaameedsadaan gaariga uu saaray talyaha booliska xogay macluumaadyo buuxa arintaas ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa Ra'iisul Wasaare Roble hal arin ayuu hordhiga odayaasha dhaqanka garbahaaray hadaba maxay tahay arintaasi xog ku saabsan ayaa qayb ka noqon doona waxa kale oo saaxiibal idin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo weerarka ugu cuslaa ka fuliyay degmada Balcad iyo xogii ugu dambeeyay ee weerarkaasi ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa Puntland waxay shaacisay qorshaha cusub ee kula dagaalamayso Daacish iyo Shabaab oo dagaal xiriir ah todobaadkan kaga soconaya dhulka buuraha iyo siyaasinta gobolada waqooyi oo ku kala jabay gudiga doorashooyinka ee khilaaf culus oo halkaas ka taagan iyo waxa kale oo saaxiibeyl aan soo qaadan doonaa macluumaadyo la xiriira wararka ka qarsoon ee Soomaaliya gaar ahaan xogta magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya xilli gudoomiyaha baarlamaanka maanta oo dib ugu soo noqday caasimadda qodobadaasi kuma kala muhiimayaan ku soo qaadan doona qaybka noqo saaxiibada ku xiran channelkina oo subscribe noo dhigan balaalkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada iyo xogaha gaarka ah halkan aan ku baahino soo dhawaada markale saaxiibyaal aynu ku bilaawnay sidee Al-Shabaab ay ku ogaadeen dhaqdhaqaaqa talyaha ciidanka booliska Farxan Qaroole sidee Al-Shabaab ugu suurto gashay inay bartilmaameedsadaan oo qarax ay ku dhuftaan gaariga saarnaa talyaha booliska agaasimaha macadka Heritage Hussein Macallin Maxamuud oo wareysi gaaraysiinaya telefishanka Universal oo faafahin ka bixinay qarxii Muqdisho lagu laagtay talyaha booliska gobolka Banaadir Farxan Qaroole waxa uu sheegay agaasimaha in Al-Shabaab ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa talyaha isla markaana ay ka warhayeen xilli soo baxay gurigiisa iyo xilliga oo gurigiisa galaya iyo waliba xilliga shaqadu aadaya asagoo tilmaamay in la yaabo in noqoto in Al-Shabaab xogaha soo dhan ay helaan dhinaca kale wuxuu hoos ka xariiqay gaasimaha macadka daraasadka amniga ee Hilaal Hussein Macallin Al-Shabaab ayaa sirdoon ku dhaxlay ciidamada booliska kuwaas oo gacan saar la leh kooxaha argagixisada isla markaana wuxuu sheegay inay gudbiyeen xogaha saraakiisha waxa uu sheegay sarkaal kala magaasimaan inay jiraan shakhsiyaad ka mid ah ciidamada booliska kuwaas oo gacan saaray saaxiibtinimo dowladda Al-Shabaab oo bixiya xogaha iyo macluumaadyada gaarka ah ee taliska booliska sababaha ugu waaweyn Al-Shabaab u xoojinayeen qaraxyada ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ayaa saameyn weyn ku leh ragga ka mid ah kuwa gacan saar la leh Shabaab oo booliska ku dhex jira waxa uu sheegay in weerarada ay ka fulinayaan gudaha magaalada Muqdisho ay tahay mid la fudayo sidoo kale waxa uu sheegay gaasimaha sababaha weerarada badiyay ay qayb ka tahay weerarada xagga cirka ay Al-Shabaab lagu qaadi jiray shabeelaha dhexe shabeelaha hoose iyo waliba jubooyinka oo guud ahaanba la joojiyay sidoo kale waxa uu tilmaamay in weeraradaas aysan u suurtagelin kooxda Al-Shabaab inay abuuraan waa weerarada markay ku socdeen Al-Shabaab way u suurtageli weyday inay abuuriyaan ama ay diyaariyaan qaraxyo oo dad badan ay ku gumaadaan maadaama markaasi nafsadooda halis ay ku jirtay laakiin waxa uu sheegay tan iyo Mareykanka markuu ciidamadiisa kala baxay Soomaaliya duqeymiin la joojiyay Al-Shabaab ayaa la sheegay in fursad badan u heleen inay sameeyaan oo ay abuuraan gaadiid badan oo qaraxyo laga buuxiyo lana bartilmaameedsado dadka shacabka iyo waliba xubnaha mas-uuliyiinta ugu dambeyn Hussein Macallin ayaa sheegay in Al-Shabaab halistooda weli ay sii kordhayso isla markaana loo baahan yahay in weerarada dhanka cirka ah la bilaabo si loogu adkaado Al-Shabaab waxa uu sheegay haddii aan Al-Shabaab lagu mashquulin ay sameyn karaan wax walba oo halis ah oo caasimadda ku saabsan wuxuu sidoo kale u sheegay in Al-Shabaab ay kordhinayaan qaraxyada maadaama ay jiraan xubno badan ay gacan saar la leeyihiin kuwaas oo dhex jooga magaalada Muqdisho una u fududeynaya gaadiidkooda iyo qaraxyada iyo inay bartilmaameedsadaan goobaha ay doonayaan asagoo ka digay uguna baaqay madaxda dowladda federaalka inay muujiyaan taxadir kilo dheeraada si looga hortago halis kale oo Al-Shabaab ka timaada Ra'iisul Wasaare Roble waxa la sheegay in hal arin oo odayaasha dhaqanka garbahaaray uu kala hadlay kulan saacado badan qaatay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada garbahaaray ee xarunta gobolkaas gada ayaa looga hadlay arinta dib u heshiisiinta iyo doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee garbahaaray 16 kursi oo halkaasi taala
ugu horeyn roobla ayaa warbixin la xiriirta ee loo gudbiyey khilaafka ka hareereysan arrimaha doorashooyinka gaaraan arrinta garbahaaray iyo qaar kale madaxda ahaa madax dhaqameedyada loo kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay xukuumaddiisa inay marna ay aqbali doonin maamulka axmed madoobe ayna jiraan caqabado waaweyn oo xal u baahan odayaasha loo kulmay ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah ugaas maxamed ugaas xaashi ugaas xirsi oo ah ugaaska ugu weyn ee beeshaasi ma riixaano isagoo kaga mahadceliyey kaalinta nabadeed iyo weliba dib heshiisiineed ee ra-iisul wasaaruhu wado waxa uu u jeediyey in la xoojiyo kaalinta dhaqanka oo aan laga marmin udubdhexaadna u noqon karta dib heshiisiinta iyo xal u helidda khilaafka siyaasadeed degmada garbahaaray waxaa ka dhacaysa doorashada 16 kursi xarunta gobolkaasi godo garbahaaray waxaa isqaqabsi weyn kala dhexeeya dowladda federaalk iyo jubbaland ciidamo badan oo dowladda geesayana halkaasi ku sugan ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay inuu 2 maalmood kale hor loo sii joogi doono si xal looga helo arrinta garbahaaray isagoo si hoose u xog wareysan doona dadka magaalada iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka baari doonana waxa ay ka cabanayaan wararka qaar ayaa sheegay in safarka ra-iisul wasaaraha ee garbahaaray laga yaabo in ilaa 3 maalmood ay qaadato al-shabaabna waxaa la sheegay in weerar ay ka fuliyeen magaalada Balcad tirada khasaaraha ka dhashay weerarkaas ayaa sii kordhaya faahfaahina dheeraada ayaa laga helayay weerar al-shabaab aruurnimadii hore saaki ay ku qaadeen kooxda al-shabaab degmada Balcad ee Shabeellaha dhexe halkaasoo khasaare uu ka dhashay weerarka ayaa lagu soo warramayay in xoogaga al-shabaab ay ku beegsadeen baro control oo yaala wadada xiriirisa Jawhar iyo weliba Balcad ee caasimadda Hirshabeelle waxaana xogtan helay iska hor imaadkan dagaal toos ah uu barbar socdeen ila deegaanka ayaa u sheegay janaalkeena in halkaas lagu dilay hal askari sidoo kale 8 kale oo ku sugnaa goobta san dhaawacyay ay soo gaareen waxaana wararka inta ay ku dareen in raggii weerarkaasi qaaday ay hore u sii qaateen qoriga AK-47 askarigay dileen iyo weliba hub badan oo halkaas ay ka qaateen al-shabaab waxaa sidoo kale goor dambe goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo halgallo ballaaran oo ka sameeyay degmada Balcad xaaladda degmada ayaa ah mid aad u kacsan waxaana goobtaasi la sheegay inay ka baxsadeen dagaalyahanida al-shabaab markii weerarka geysteen kadib ma jirto ilaa hadda wax hadlo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka imaamulka degmada Balcad oo ku saabsan weerarkan inta badan kooxda al-shabaab ayaa weerar gaadmaha ka fuliya wadada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jawhar ee Shabeellaha dhexe weerarkan ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli 7-daadii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay u kala jabeen laba dhinac kuwaasoo qaarkoodna dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo militari ka wadeen deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe Puntland oo Daacish al-Shabaab dagaal xoogan kula jirta muddo 7 dagaaladan ka soconaya ayaa sidoo kale war la yaab leh soo saaray xilliga deegaanada Puntland waxaa ka soconaya weeraro ka dhana al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish taliyaha xabsiga dhexe ee gobolkaas murugga Puntland gaashaalo dhexe Aadan Nuur Qoraale oo shir jiraad ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa kaga la howlgalada al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Mudug isla markaana si wada jir ah iskaga kaashanaya ciidamada amniga Puntland iyo kuwa galmudug taliyaha ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Puntland in doorkooda ay qaataan ololaha ballaaran oo lagula dagaalamayo al-Shabaabka duulaanka ku soo qaaday deegaano ka mid ah Puntland taliyaha waxa uu mar kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay garab istaagaan ciidamada qaranka ee Puntland oo qayb ka noqdaan dagaalka al-Shabaab iyo Puntland iyo weliba Daacish ayaa dagaalo xiriir ah ka wada ama ku dagaalamaya dhulka buuraha ah waxaana la soo sheegayaa in toddobaadyadii ugu dambeeyay halkaas dagaalo culus ay ka dhacayeen maamulka Puntland ayaa u muuqanaya mid sare u qaadaya dagaalkii kula jiran kooxaha argagixisada al-Shabaab tan iyo markii 22 xubnood hal mar la toogtay Puntland sidoo kale waxay sheegay inay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Daacish ugu dambeyna siyaasinta gobolada waqooyi gaar ahaan wasiir Dubac iyo wasiir Maarey ayaa u muuqda kuwa u kala saftay 2 garab oo gudiyada doorashooyinka kuwaasoo kala taageersan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dube iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareya ayaa kala taageeray 2 garab ay u kala jabeen gudiga doorashooyinka Soomaaliland wasiir Dube ayaa taageeray qayb ka mid a gudigii doorashooyinka Soomaaliland oo magacaaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen isagoo hambalyo ugu diray Facebook-giisa hambalyo qadar xiriir
iyo waliba Najiib Cismaan oo loo doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada labada aqal ee Soomaaliland ilaa hadii fudaya hooshan ayuu yiri wasiir Duba oo fariintan hambalyada akhrinaya. Xildhibaan Maareeye ayaa isna sidoo kale soo saaray hambalyo u diray guddiga gudoonka doortay Garan Garabka Cabdi Xaashi oo isla xalay goor dambe ina gudoomiye doortay. Maareeye waxa uu sheegay in doorashada guddigan u yahay mid ay goobjoog ka ahayn guddiga federaalka ee heer federaal, sidaa darteedna in guddiga sharciga ee hawshooda qabsanaya. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliland ayaa u muuqanaya kuwa ku kala qaybsamay labada garab ee kala taabacsan Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex jira xubnaha doorashooyinka Soomaaliland. Khilaafkan ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey iyadoo lasoo sheegay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay door weyn ku leedahay in khilaafka heerkan uu soo gaaro. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, xaaladeeda siyaasadeed waa iska degantaa. Maanta waxaa Muqdisho mar kale soo gaaray oo dib ugu soo noqday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo safar ugu maqnaa dalkaasi Turkiga. Waxaana la sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu Muqdisho ku soo noqday bilaabi doonana kulmo siyaasadeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta dalka dib ugu soo noqday safar toddobaadyo qaatay oo Turkiga u joogay, Mursal ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhabeeyey wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda. Gudoomiyaha oo hadal kooban jeediyey u mahadcelin labada aqal isagoo sheegay markan waxay ka dambeeyay gudigeli doonaan howlaha doorasho. Mursal ayaa dhowrkii bil ugu dambeeyey ahaa siyaasi muxaafida si weyn ula jiray farmaajo. Haddase waxaa la sheegayaa in khilaaf culus uu kala dhexeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Lafta Gareen, waxaana halis ku jirta kursigiisa xildhibaanimo sida xogaha qaarkood aan helayno ay sheegayaan. Wixii warra ay soo kordha saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Nabadgelyo.